kulanti wacan wanaagsan daawadayaalada lahaantiin ba ku soo dhawaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SB TV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta xusay sanad guradoodii kontonaad; Soomaaliland oo ku celisay in farmaajo uusan tegi doonin Hargeysa; gobolka Banaadir oo laga bilaabay howlgal xoolaha looga aruurinayo magaalada; ganacsiga waqooyiga Gaalkacyo oo maalintii saddexaad xiran; khilaafka u dhexeeya dowladaha Qatar iyo Sacuudi Arabiya oo mar kale cirka isku shareeray; dad looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka coronavirus oo lagu weeraray dalka Ukraine; Mareykanka iyo kooxda Taalibaan oo gaaray heshiis hor u dhaca; iyo sirdoonka Mareykanka oo Ruushka uga digay in mar kale uu faraha la galo doorashada dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan waa maalinnimo Sabtiya, taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2020 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilowne ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta xusay sanad guradooda kontonaad. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay ciidamada dalka, waxa uuna si gooni ah ugu xilsaaran yahay ilaalinta xabsiyada dalka. Waxaa la aasaasay 22-kii Febraayo sanadkii 1907-kii, iyadoo tan iyo xilligaasi uu si hufan u gutay waajibaadkiisa qaran. Marka laga reebo dhowr iyo 20 sano ee uu dalka burbursanaa, waxaa socda hadda qabanqaabada munaasabadda lagu xusayo sanad gurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta. Mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan oo ay khudbad ka jeediyaan xuska maalinta ciidamada asluubta. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inay ka qayb galaan taliyaasha ciidamada booliska iyo militariga Soomaaliya. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaadiidka dagaalka ku jira wadooyinka. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada Maka Al Mukarama, sidoo kale waxa ay ciidanku xireen agagaarka xarunta ciidamada asluubta. Dhanka kale, Soomaaliland oo ku celisay in farmaajo uusan tegi doonin Hargeysa, xukuumadda Hargeysa ayaa sheegtay in wafdiga dowladda Itoobiya ee wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shiide hoggaaminayay aanay wax culays ah ku saarin sidii farmaajo uu imaan lahaa magaalada Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Saliban Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in wafdiga uu socday arrimo ku saabsan dekedda Berbera iyo jidka Berbera Kirador, isla markaana aanay jirin wax iska bedelay mowqifka Soomaaliland ee dhowaantan madaxweyne Biixi uu ka sheegay baarlamaanka. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay weli cadaadis ku saareyso Soomaaliland in uu Hargeysa tago madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale, gobolka Banaadir oo laga bilaabay howlgal xoolaha lagu aruurinayo magaalada, maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal lagu aruurinayo xoolaha, gaar ahaan lo'da oo magaalada nadaafadeeda hoos u dhigtay sida uu sheegay duqa caasimadda. Iyadoo la fulinayo amarka, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxa uu wadooyinka degmadaasi mar ka soo aruuriyey 129 neef oo lo'a, kuwaasi oo caqabad ku ahaa bilicda iyo horumarinta caasimadda, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Xoolaha ugu badan ayaa laga soo aruurinayaa suuqa beerta ee degmada Waaberi oo ganacsatada qudaarta ay horey u sheegeen in xoolaha ay dhibaato ku hayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xariga ka jiray xarun gaar ah oo lagu magacaabo baadiqabadka oo lagu hayo xoolaha magaalada laga soo aruuriyey. Dhanka kale, ganacsiga waqooyiga Gaalkacyo oo maalintii saddexaad xiran, waxaa maalintii saddexaad xiran suuqa ganacsiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Xirnaanshiyaha suuqan ayaa yimid kadib markii ganacsatadu ay cabasho ka muujiyeen canshuur dheeriya oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Ganacsatada Gaalkacyo ayaa ka cabanaya canshuurta iibka, taasi oo ay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu kaga qaadi jirtay kastamyada oo keliya, haddana ay bilowday in ay mid labaad ka qaado xarumahooda ganacsiga ee ku yaalla gudaha magaalada Gaalkacyo.
goobaha ganacsiga ayaa la xiray maalinnimadii Khamiista ahayd. Wasaaradda Maaliyadda Puntland wali wax jawaab kama aysan bixin caqabadaha ka imaanaya ganacsatada gaalkacyo ee la xiriira canshuurta lagu kordhiyay. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya dowladda Qatar iyo Sacuudiga oo mar kale cirka isku shiriray. Dowladda Qatar ayaa waxa ay war ka soo saartay is-hortaagga ay dowladda Sacuudiga ku sameysay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Qatar, Hanaan Maxamed Al-Kuwaiti, xilli ay ka qaybgali lahayd shir la isugu yeeray wasiirada caafimaadka ee dowladaha Khaliijka. Wasiir Hanaan ayaa dowladda Sacuudiga ay u diideen inay ka qayb gasho shirkaasi oo ay martigelinaysay dowladda Sacuudi Arabiya, isla markaasina ay ka soo wada qayb galeen dowladaha ku bahoobay Khaliijka. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii looga wada arrinsan lahaa xaaladaha halista ee dhanka caafimaadka ee dalalka Khaliijka, kaasi oo ugu horreeyo caabuqa dilaaga ee coronavirus ee ku sii fidaya qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka. Dad looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka coronavirus oo lagu weeraray dalka Ukraine. Dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Ukrainian ayaa weeraray bas ay wateen dad looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka coronavirus. Dowladda ayaa waxa ay dadkaasi geysay goob caafimaad oo ku yaala bartamaha Poltava. Dadkaasi ayaa lagu hayn doonaa goobahaasi muddo 14 maalmood ah si loo xaqiijiyo caafimaadkooda. Madaxweyne Vladimir Zelensky ayaa ku booriyay mudaharaadayaasha in ay muujiyaan naxariis iyo u dhimrin dadka lagu tuhmayo fayraskan. Laamaha ammaanka ee dalka Ukraine ee magacooda loo soo gaabiyo SBU ayaa sheegay in ay email been abuura oo sheegaya in uu ka socdo wasaaradda caafimaadka, kaasi oo tilmaamaya in qaar ka mid ah dadkani ay qabaan cudurka COVID-19. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guda jiraan halka uu ka yimid emailka been abuurka ah. Dalka Ukraine wali laguma arag kiisas la xiriira oo ku saabsan coronavirus, kaasi oo markii ugu horreysay lagu arkay gobolka Hubaan ee gudaha dalka China. Dhinaca kalena, Mareykanka iyo kooxaha Taliban oo gaaray heshiis hor u dhaca. Dowladda Mareykanka iyo kooxaha Taliban ayaa gaaray heshiis hor u dhaca oo lagu yareynayo qalalaasaha dalka Afghanistan muddo 7 maalin ah, tan oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday wadada dheer ee lagu raadinayo nabadda Afghanistan. Ayaa waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo, haddii lagu guuleysto in labadan dhinac ay dhaqan geliyaan heshiiskan hor u dhac ah, waxa wadada u xaarayaa dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadii 20-ka sana ee ka dhex ololsanayd gudaha dalka Afghanistan. Heshiiskan hor u dhac ah ayaa ka bilaabanaya maanta Sabtida, isaga oona ku soo beegmaya in ka badan hal sano oo ayaa wadahadallo u soconayaan irguyinka ka socda dowladaha Taliban iyo dowladda Mareykanka. Ugu dambeyntii, sirdoonka Mareykanka oo Ruushka uga digay in mar kale uu faraha la galo doorashada dalkaasi. Laamaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa uga digay in Ruushka uu isku dayi doonin in uu madaxweyne Trump ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee bisha November, sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sarsare ayaa sheegtay in hadalkani uu ka soo baxay kulan ay albaabada u xirnaayeen oo 13-kii bisha November xog lagu siiyey guddiyada sirdoonka ee aqalka wakiilada. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu si aada uga carooday arrintan, isagoo ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadigu ay macluumaadkaasi u adeegsan doonaan si ay ugu wiiqaan ololihiisa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo guud ahaan waa inaga inta. Warkii waad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigu Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.